بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن ونكسن داود يا الملك شوكتان هل كان يوم مرقاتي تي في كسر دواذا برنامج كفلنقين تحقت عالم قضى داود يا البرنامج كأنه كأجد دونه هدي أود الأورا لك نقطة واحدة كمدة بدأ حينها تركيا أوسع عد وشيء إن سياسة در هرجل بيت كوجان روشكا إن هي سنة يدقنين علوس أو در أو كهنشبة إن أجرنا أو كجواب ملحوناها ودن كا يوكريان فلادو مير سالانيسك او اسنا كا هادلي ديب او سو علين تا اج اي دقنايين عيدا مادر روشكا ماركا لا داوة ديال سو دواد داوة دا نوغو سبسكرايب نو سار فرقم بالكا سادو نقطة داوة دا نوغو هرا يمهات سانيد اي نوكو بلاو نو ملحوناها ودن كا توركي كان جبدي بردوغان او بوغشاكو تاقيا belgret arbacadii ayaa ku eedeeyay dalalka reer galbeedka inay raacaan siyaasad ka caraysiinaya ruushka isaga oo ka jawaabaya su-aal ku saabsan dhibaatada tamarta ee yurub erdogan waxa uu ku sheegay shirjiraayida uu la yeeshay dhiggiisa serbiya alexander waxaana uu yihi waxaan si cad u sheegi karaa uoma arko in hab dhaqanka reer galbeedka uu yahay mid sax ah reer galbeedku waxa ay wadaan siyaasad ku dhisan daandaansi inta aada isku daydo in aad qaado dagaal daandaansi ah ma awoodi doontid inaad hesho natiijooyinka la rabo ayuu ku daray hadalkiisa madaxweynaha wadanka turkiga rajab tayib erdogan annaga ka dowlada turkiga waxaanu ilaalinaynaa siyaasada dhilitirka ee u dhexaysa ruushka ukrain waanu sii wadi doonnaa in aannu sii wadno siyaasadeenna dhilitirka ah ayuu yidri iyadoo ankare ay siiso kiif diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay diiday in ay ku biirto waddamada reer galbeedka oo cunuqabateen kusoo rogay ruushka dagaalka uu ka wado ukrein awgii erdoqan ayaa muujiyey sida uu u aaminsan yahay in dagaalka ka socda ruushka iyo ukrein uusan dhammaan doonin wakhti dhow waxauu intaasi ku daray uuma eka in dagaalka ruushka iyo yukrain uu soo afjarmi doono dhowaan waxaana leeyahay kuwa ruush ka dhayaelsaday aad qaldantihiin maadaama aanu ahayn waddan la fududaysan karo madaxweynaha <mul> turkiga ayaa intaasi ku daray siyaasadda reer galbeedka ku wajahan dagaalka ruushka ee ukrein inay tahay mid ku dhisan daandaansi isaga oo ka hadlaya taageerada militari ee reer galbeedka ee kiif waxa uu yiri waxaa la sheegay in hub loo dirayo ukrain waxay soo dirayaan qashinka hadalka erdoqan ayaa yimid kadib markii midooda yurub uu soo jeediyey in qiimo dhimis lagu sameeyo qiimaha gaaska ee ruushka madaxweynaha ruushka e e valadimir putin ayaa mar sii horeysay ku hanjabay inuu jarayo dhammaan saadka haddii midooda yurub uu tallaabadaasi qaado taasoo sare u qaadaysa suurtagalnimada ah inay dhacdo sahayaraan ku timaada qaar ka mid a wadamada ugu qanisan adduunka xilliga jiilaalka talaadadii madaxweynaha turkiga ayaa dhibaatada tamarta ee yurub u sababeeya cunaqabateynta lagu soo rogay ruushka isagoo ku celceliyey dooda krimlinka erdoqan ayaa ankara ka sheegay in yurub Aya, gura naiso, wixi, ay guranayso wixii ay beeratay marka loo firiyo go-aanka yurub ee ku aadan putin iyo cunaqabateynteeda ayaa ku kaliftay u rahaddii uu rabo iyo haddii kaleba inuu yidraahdo haddii haddi, aan sidaan sameeyo aniga dhankeega ayaan ka sameyn doonaa wili barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawansaomamatt v markana aynu eegno madaxweynaha wadanka ruushka valadimir putin oo ku hanjabay inuu jarayo saliidda iyo gaaska isagoo ka jawaabaya qorshe reer yuruba xili la tilmaamayo in horumaro la taaban karo laga gaaray dagaalada koonfurta ukrein sarkaal sare oo ka tirsan waada difaaca mareykanka ayaa ku tilmaamay howlgalada ay ciidamada ukrein ka wadaan gobolada koonfureed ee dalka ukrein inayyihiin horumar la taaban karo oo ay ka saameeyeen goobta dagaalka halka ruushka uu sheegay o xoogan gaarsiiyeen ciidamadaasi weli waa goor hore lama xukumi karo laakiin waxaan u malaynaynaa in dadka reer ukrein ay sameynayaan xoogaa yar oo horumar ah laakiin muhiima وان اركي دوننا سيدا اي واحو دعان أيجري جري كورنل او اه وكيل كا بنتي كونك انتي لغو جري شر جرا او او مقضي حاقيق وحان او يا ان أرمو اي سفي عان او كسو عدان يوكريين دنكا كونفورتا مركا لو ايغو روشك ايو كدري هدل كيسا ما المكهر اي اهيد مركي عدما دي يوكريين اي وير روغال عيلس اح كو قادين كونفورتا دل كاسي سي ديب اي ديب او كو قبصادان غابيه كيف او حقيقين ايو قوشا موسكو وحا اي خسارة أي أوجستن إذا ما تورر كسوق قاضي سيانا أو صحيح أن سأسرع كل مريكنا إلى أوكرانيا أي شكت إن إسكوديك إن خرزون أو كتال كونفورت أوكران أي دب أقول أوريجان إذا ما تروش كنا ما أتك كان أوي هاي هدف حملة لكن واسو رجال هذي أوكران أي شيء ودهر أيضا جست كلنا ما دحونا أوكران فلدو مرسلانسكا يا حقيقيين إذا ما ديسا أي دب أقول قبسدان روش كمجاله إن بدن أو كترسن قبل كخر اي وقوي باري يوكرين. اساقه آن فافاهين كباحين. فلدو مرسلانيسك اي اوحة او كشاية اي فرينتيسة مالين لها اه اللي قاسي دهي برهبو كان. وحان وروا ناكسن كهل اقبل كاخر قيف. حسين مقالوين اي قبصدين ايدا مادة يوكرين. اساقه اوان مقعامين مقالوين قاسي. وحان او تلمامي اي نعران يوكرين قبل كآخر قيفة يا قب كم إذا جعنت أقول إذا ما دروش بالله وجد دجال <سؤال> كفر لا تنك لكن كلنا مجال <سؤال> دخل قيفة أه مجال دل بعد أقول إن دلك أسي أيوة حسي جوك تأه دع دق أي جسنا ين إذا ما دروش كواس أو إلا يا مانت أي سن أسرة جلين إنه يقبض دان لنا عكلي خلاف كأود حيا موسك يوم يا عرك إسكوسي شرريك دي أي يوروب أكو باقين إن هاسلو دقق قيمة سرقة جاس كروشكا madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa ku hanjabay inuu gebi ahaanba joojin doono saadka saliidda iyo gaasta haddii waddamada reer galbeedku ay hoos u dhigaan qiimaha shidaalka haba yaraatee waxba ku wareejin mayno haddii ay danaheenna khilaafaan gaas saliid dhuxul shidaal waxba ma jiri doonaan ayuu yiri putin intii lagu guda jiray shirkii dhaqaalaha ee valadfotsk bariga fog ee ruushka arbacadii

oo soo ahayd madaxweynaha midooda yurub ayaa soo jeedisay arbacadii in waddamada xubnaha ka ah midooda yurub ay kusoo rogaan qiimo dhimis qiimaha gaaska ruushka hadafka halkan aada ayuu u cadyahay von der leyin ayaa u sheegay saxufiyiinta waa in anjarna dakhliga ruushka ee putin uu isticmaalayo in uu ku maalgeliyo dagaalka naxariis darada ah ee uu ku hayo waddanka ukrein ugu dambeyntiina haddii aynu eegno arrimaha ruushka ukrain aynu kuguda jirnaaye madaxweynaha ukrain vlodimer seloniski ayaa sheegay inuu hayo war wanaagsan isagoo ku andacoonaya in ciidamadiisu ay dib ugala wareegeen qaar kamid ah goobaha ay degan yihiin ciidamada ruushka maalmo ayaa la isla dhexmarayay wararka ku saabsan suurtagalnimada jabinta ciidamada ukrein io difaaca ruushka ee kusugan bariga kharkiif balse ma jirin wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ukrein seloniski waxa uu diiday inuu qeexo meelaha dib loo soo celiyay isagoo sheegay hadda ma ahan waqtigii la magacaabi lahaa dhanka kalena saraakiisha maraykanka ayaa sheegay in ukraine ay sameyneyso horumar yar balse la taaban karo oo ka dhanax ciidamada waddanka ruushka madaxweyna alonsk oo khudbadiisa habeennimo ujeedinaya shacabka reer ukreen ayaa sheegay inuu jiro warwanaagsan oo kusaabsanguulaala heegay ina gaareenciidamada ukren waxaanumalaynna in muwadin kasta uu dareemayoin kufaano akartaaiagotixracatuy mlitayu ku amaanaygeesnimaodadagaalka laakiin waxauu yii hada ma ahan markii la magacaabi lahaa aga la deganyahay ee aan markale ka taagnay calanka ukreen uren waxaay adkaysay talaaboyeddamalaoaymna dabcintaaaiilakaaaweeroaasoosila dhco bariga iyo koonfurta askarta yukrein ayaa weerar ku qaaday koonfur bari koo aah, aah, ee kharkiif oo ku wajahaan bariga doneski kaas oo ruushka uu si xoogan gacanta ugu hayay tan iyo bilowgii dagaalka lix bil kahor wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in ciidamada yukrain ay tobanaan kilomiter u jiraan magaalada isuum oo ah isku xirka muhiimka ah ee silsilada saadka militari ee ciidamada ruushka dhankiisana colonel kahil oo ah xogeyaha difaaca mareykanka ee dhanka siyaasadda ayaa xusay in ciidamada yukrain ay ka sameeyeen howlgallo ka wanaagsan kuwii ruushka meelaha qaar

ومالين إن إن أريمه أي حد كون أكسي هند على يوكرين أي كونفورت أمريكا الله أي قد إن على روسكا رأي ترى سياسي لا سكسو حاجة كورنيل كان سكست بها أهات حالة دولي ومت قد ترى ده وده فضلا نركت هذا قياب توسع كومنتجا إنه غرر برا مش كنا فلان قنت حكت عالم كده كجيم ماني مرقاتي تي في وأنا قنتس برا مش كنا كحاجة تانو كل مدونا نبتقولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم